hortagayaasha xanuunka kansarka. Sanadihii ugu dambeeyay, tillaabooyin ka hortag ah oo ku aadan kansarka ayay saynisyahanadu aad ugu mashquulsanaayeen. Cilmi baaris dheer kadib, waxay saynisyahanadu ku soo gunaanudeen in walxaha chemistry ahaan loogu yeero free radicals oo ah falgal u taaganayaal, iyo in dhammaan silsiladaha falgal ee ka dhex dhaca gudaha jirkeena ee loogu yeero metabolism uu isku laalo oksijiin. Laalitaankan uu oksijiinku isku laalayo dheecaamada jirka waxay cagajugleyn iyo khataro weyn ku haysaa dhammaan nolosha aadamaha, ayagoo sababaya xanuuno uu ka midka yahay kansarka. Si dhacdooyinkan loo yareeyo ama looga hortago, waxay saynisyahanadu ku talinayaan in la isticmaalo oo si joogto ah loo cuno maaddooyinka la isku yiraahdo antioxidants oo ah, sida kaga muuqata magaca, anti-liddi ku ah isku laalka oksijiinka dheecaamada. Waxay ka kooban yihiin faytamiinada E iyo C, maadada beta-carotene, iyo selenium. Halkee ka helaa faytamiinada C iyo E, beta-carotene iyo selenium? Vitamin E waxaad ka heli kartaa yicibka, lawska, gabbaldayaha, caleenta cagaaran sida spinach-ka iyo broccoli-ga, iyo miraha galleyda. Vitamin C waxaad ka heli kartaa guava ama defen Soomaali ahaan, bambarooniga jaalaha ah, kiwi fruit, iyo dhammaan beeriyada sida strawberry-ga. Beta-carotene waxaad ka heli kartaa liin balbeelmada, dhammaan caleemaha cagaaran, karootada, broccoli-ga, iyo bataatiga. Selenium oo kaliya waxaad ka heli kartaa cunitaanka beerka iyo kelyaha. Fiiro gaar ah waxaa naga ah, walaal, waxaad ka hortagi kartid noloshaada iyaysan khalkhal ku beerin.